Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa war ka soo saartay hubka lagu dhaxqaato magaalooyinka maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland waxay mas'uul ka tahay amniga guud, gaar ahaan dadka Jubbaland. Haddaba, iyada oo la galayo doorashada labada aqal ee baarlamaanka dalka, loona baahan yahay in la sugo amniga caasimadda kumeelgaarka ah ee magaalada Kismaayo si sare loogu qaado la dagaalanka kooxaha halista ku ah amniga ee argagixisada ah, iyadoo la ilaalinayo amniga musharrixiinta iyo ergooyinka codbixinta, ayaa waxaa la mamnuucay in gudaha magaalada Kismaayo aanay hub ku dhex wadan karin cid aan ahayn laamaha amniga u xilsaaran. Marka laga reebo ilaalada madaxda iyo musharrixiinta, kuwaasi oo hubka loo ogol yahay marka ay la socdaan madaxda oo kaliya, haddaba waxaan farayaa dhammaan laamaha amniga inay hubka dhigis ku sameeyaan askarta hubka wata ee aan waajibkooda shaqo ku jirin, lana soo wadaagaan wasaaradda amniga Jubbaland, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Isla markaana uu ku saxiixnaa wasiirka wasaaraddaasi Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal. Deegaanada dowlad goboleedyada qaarkood ayaa sidaani oo kale waxaa looga mamnuucay in hub lagu dhex qaato, maadaama heer gabagaba ay marayso doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, lana gelayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Cumar Guxur, Baynta City.